waad ogtihiin kursigeennu 20 sannadood 22 sannadood inaynan ka helin matalaadii dhab saxda ahayd. Maanta maaha maalintii lagu shaqayn lahaa lacag in la qaato oo in yar lagaga bedasho qofka xildhibaanka noqonaya. Aanna la raaci doonin sadareerto yar oo barita dhammaanaysa ama dhowr cisho kadib kaa dhammaan doonta. Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Baaxadda Daljir ku soo dhawaada ee wareysi gaar ah oo aan maanta la yeelayno xildhibaan Cabdikariin Maxamuud Axmed oo u sharaxan kursiga tirsigiisu yahay hub 73 deegaan doorashadiisuna tahay ee magaalada Buuhol ee xarunta gobolka Cayn. Wareysiga xildhibaanka ayaanu ku eegi doonaa ama ku lafaguri doonaa arrimaha ku khasbay xilligan inuu noqdo musharax xildhibaan dowladda federaalka Soomaaliya. Cabdikariin, ku soo dhawow wareysigan gaarka oo warbaahinta Daljir. Warbaahinta, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo maxay tahay sababta aad u doonaysid ama aad u rabtid inaad noqotid xildhibaan dowladda dhexe ee Soomaaliya ku matala dadka gobolka Cayn ee magaalada Buuhol? Sababta aan u doonayo in aan murashax noqdo waxa weeye, ama aan kursigan aan u doonayaa, waa markaan arkay matalaad la'aanta haysata kursigan hub 73, kaasoo ilaa carta 20 sannadood aan helin matalaadii saxda ahayd ee uu deegaanka ku lahaa, isla markaana bulshada deegaanku ay aad uga tabanayaan kursigaas matalaad la'aantiisa iyo ma garanaysaa sida ay uga maqan yihiin saaxadda siyaasadda, oo ma garanaysaa kursigii ay doonayeen in loogu shaqeeyo aan ku shaqayntiisii iyo gabi ahaanba meel joogo ay ku yaraatay dadka. Taasa waxay igu kaliftay inaan maanta isu soo taago anigoo ka faa'iidaysanaya duruufaha dadka haysta si aan ugu shaqeeyo dadka kursigan iska leh oo ah bulsho aad u badan oo gobol aad u ballaadhan degan. Waayahay musharax Cabdikariin Maxamuud Axmed, waxaa jira musharaxiin badan oo boor dhagsaday oo soo muujinaya barnaamijyadooda siyaasadeed oo u tartamaya musharax u tartamaya ama u taagan xildhibaanada aqalka hoose inay ka mid noqdaan doonaya. Ujeedkooda ugu weyn uu yahay inay noqdaan xildhibaan dowladda dhexe ku matala deegaan uu ka soo galo. Musharaxiinta adigu maxaa la oran karaa wuu kaga duwan yahay oo Cabdikariin waa u gooni oo musharaxiinta kale ma leh? Walaale, waa su'aal fiican. Marka koowaad, anigu waxaan ahay horta kursigan intay igula tartamaysa maanta oo garowga joogta ama kursigan doonaysa, dhammaantood waa diaspora, waxayna wataan baasaboor ajnabi ah. Anigu waxaan ahay murashaxa keli ah ee baasaboor Soomaali wata. Midda labaad, waxaan ahay murashaxa keli ah ee maanta degan deegaanka gobolka Cayn, isla markaana caruurtiisa iyo hantidiisuba ay taallo, kana soo dhex baxay bulshada una soo shaqeeya bulshada. Qof kasta oo reer gobolka Cayn maanta uu garanayo aniga aan xil siyaasi qabanin waxa aan bulshada usoo qabtay, taas waxaan kaga duwanahay murashaxiinta kale. Sida oo kale, waxaan mar kasta ahay murashax ka warqaba gobolka maanta xuduudihiisa, ama tog dheer ha ahaato, ama gobolka Doolaha ha ahaato, ama gobolka Sool ha ahaato, gobolka Cayn xuduudiisa. Wax kasta oo maanta ka dhaca daqiiqada, murashaxa keliya ho ogaan kara baan ahayaan ama ka jawaabi karaya markiiba. Intaasoo dhan waxaan uga duwanahay murashaxiinta kale ee kursigan doonaysaay. Baarlamaanka waa hay-adda sharci dejinta marka dowladnimada laga hadlayo. Shaqooyin kala duwan ama shaqada ugu baaxadda weyn ee dalka iyagaa qabta. Maxaad ka taqaanaa shaqooyinka baarlamaanka u qabto? Shaqooyinka baarlamaanku qabta sideedaba anigu waxaan nin sharci yaqaana, shuruucdana bartay. 10 sano ee ugu dambeeyeyna ku shaqeynayay shuruucda, oo ahaa nin ka shaqeeyay xafiisyo dowladeed aad u badan. Baarlamaanku qofka baarlamaanka noqonaya ama shaqsiga MP-ga ah, shaqadiisu waxa weeye sideedaba waa inuu horta marka koowaad waa matalaad deegaanka constituency-ga laga soo doorto inuu ku matalo baarlamaanka, isla markaana uga qareemo dadka dantooda, isagoo danta Soomaaliya, danta state-ka uu ka laga soo doortay, isagoo ilaalinaya inuu dadka deegaankiisa u qareemo. Shaqada labaad ee MP-ga uu qabtay waxa weeye qofku baarlamaanku sidoodaba waa sharci curiyayaal, waa law makers, ama sharci bay curiyaan ama sharci xukuumaddu usoo gudbisay bay ansixiyaan. Marka qofka xildhibaanka noqonaya waa inuu yahay qof sharciyada fahamsan, oo waxa la yahay kontekstiga waddanka iyo curfiidka waddanka iyo sharcigaba garanaya. Saa daraaddeed anigu maadaama waqti badan sharciga kusoo shaqeynayay, waxaana qof garanaya shaqada baarlamaanka aan u galayo aan u doonayo. Qofka xildhibaanka ahi ma aha fuliye isagu, guryana ma dhiso, dadna waxa la yidhaahdo qandaraasna ma fuliyo, laakiin
shaqadiisu waxa weeye in uu waxa wixii lagu filan lahaa in uu diyaariyo oo curiyo isla markaana uu xukuumadda kula xisaabtamo. Sidoo kale qofka xildhibaanka ahi waxa la rabaa xukuumadda inuu ku dabagalo qorshayaasha ay baarlamaanka horkeentahay. Waxaad deegaan doorashadu ay tahay degmada Buuhodle ee gobolka Cayn, maxay yihiin waxyaabaha aad ka qabanayso ama aad u qabanayso shacabka ee degmada Buuhodle oo aad halkan uga sheegayso? Haddii kursigan Ilaahay ii fidiyo la ii doorto, waxaan aaminsanahay inaan wax weyn ka qaban karayo kursigan iyo dadka ku taxalluqa. Kursigan gobolka Cayn oo dhan buu matalaa, degmada Buuhodlena waa caasimada gobolka Cayn. Maanta waxaan ogahay qof kasta oo gobolka Cayn haddii maanta sanduuq la dhigi lahaa inuu dhihi lahaa Cabdikariin waa qofka ugu mudan ee kursigan loo dooran karo, waayo waxaan ogahay duruufta dadkaygu ay qabaan iyo matalaad la'aanta ka haysata dowladda federaalka. Kursigan haddii Ilaahay ii sahlana, waxaan rajaynayaa inaan wax badan oo isbeddel aan keeni doono maadaama aan ahay murashax deegaankii ku soo noqonaya oo aan Yurub iyo Ameerika sii aadi doonin. Marka baarlamaanka xilliga shaqada ay furantahay maana xilliga kale u dhaxayn doona caasimadda gobolka, caasimadda istiidka iyo caasimadda ummadda Soomaaliyeed. Taas waxay keenaysaa inaan wax badan aan ka qabto duruufta dadka haysata, isla markaana aan ogahay dadkaygu meesha ay maanta ka bukaan ama dhibtu ka haysato aan ogahay. Aan wax badan baan insha Allah haddii Ilaahay idmo aan uga qareemi doono haddii Ilaahay idmo. Waxaan ogahay inaan dadkan aysan u qareemidooda aysan gaadhin dowladda dhexe, aysan kor gaadhin ay. Marka maxaa ka mid ah waxyaabaha sida gaarka u qabanaysa ama xoogga u saaraysa? Waxyaalaha aan sida xoogga leh insha Allah aan xoogga saari doono waxaa ka mid ah waxa la yidhaahdo in kursigani state-ka laga leeyahay, state-ka uu ka tirsan yahay iyo deegaan deerashadiisa labadaba kursigani inuu noqdo kursi ka dhex muuqda oo ummadda Ilaahay wax uga qabta, sida arrimaha bulshada wax ka qabta oo uga qareema wasaaradaha arrimaha bulshada isagoo u maraya institution kasta shaqada uu lahaa in deegaanka la gaadhsiiyo shaqooyinka ay baahida u qabaan, isla markaana xuquuqda ummadda Soomaaliyeed ay ku leeyihiin ay ka helaan, ay caafimaadka ahaato, waxbarashada ha ahaato, biyaha ahaato, arrimaha bulshada oo dhan, sidoo kale amniga iyadoo aan state-ka kursiga laga doortay iyo gobolku ka tirsan yahay aan la dhaafahayn. Haddana mar kasta waxay noqonaysaa in xuquuqdii xildhibaanka uu raadiyo bulshadii kursigan iska lahayd. Musharax xildhibaan, barnaamijkii gaarka ahaa oo aan ku wareysanaynay musharax xildhibaan Cabdikariin Maxamed Axmed ayaan bartanka uga jirnaa. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, musharax xildhibaan baa tahay, nin dhalinyaraa baa tahay, dhalinyaradu inta badan waxay ka cawdaan shaqo la'aan. Maxaa kaaga qorsheysan maadaama haddii Ilaahay ku ogolaado oo ku idmo oo aad tagtid baarlamaankii xamar ee dowladda dhexe oo aad shaqo la'aanta dhalinyarada ragaadisay inta badan ka qabanaysaa? Insha Allah haddii Ilaahay kursiga igu guuleystay waxaan ka qaban doonaa wax badan. Waxaan ahaan jiray gudoomiyaha dalada dhalinyarada gobolka Cayn, waxaan ahaa muddo 6 sano. Waxaan garanayaa dhalinyaradaydu waxa ay tabayso iyo waxa ka maqan. Maantana waxaan rajaynayaa insha Allah haddii kursiga ay ugu aaminaan inaan wax badan u qaban doono. Anigoo aan siyaasi ahayn oo xil siyaasadeed haynin, baan wax badan dhalinyarada u qabtay, iyaguna maanta ay markhaati ka yihiin inaan wax badan dhalinyarada ka qabtay. Ama ha ahaato xarumo dhalinyareed, ama ha ahaato xarumo waxbarasho, ama ha ahaato xarumo kale. Intaasoo dhan waxaan rajaynayaa inaan wax badan dhalinyarada insha Allah, dadka ugu badan ee aan u qareemi doono insha Allah, inay dhalinyarada noqon doonaan si ay iyaguna ummadda kale ay ugu celiyaan wixii loo qabtay. Wayahay, adigoo soo koobaya, maxay tahay fariintaada ugu dambeysa aad halkan uga diraysid dhammaan dadka Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa deegaan doorashadaadu ay tahay? Fariinteeda ugu dambeysa aan halkan uga diraya waxa weeye ergada kursigan iska leh. Ergoy, waad ogtihiin kursigeennu 20 sannadood inaynan ka helin matalaadii saxda ahayd, isla markaana aynan weli arag xildhibaan deegaankeenna ku soo noqda oo inoo qareema. Inaguna in badan waynu ka wada hadalnay in arrintan wax laga bedelo. Maanta maaha maalintii lagu shaqayn lahaa lacag in la qaato oo in yar lagaga bedesho qofka xildhibaanka noqonaya. Maalintii masiirka ummadda gobolka Cayn iyo state-ka iyo ummadda Soomaaliyeed ba la eegi lahaa weeye. Runtii waxaan aaminsanahay maanta inaad codkiina aad igu hiilin doontaan, isla markaana aad garan doontaan maanta waxa ay tahay qofka kursigan mudan in la geeyo
أن الراعي دونين صدر يطير وبريت دمان الساعة ما دور عشك دي بكار دمان دون تاي أدنى دور تيد تن أبدي جاء بريتو أد كل حساب تمي دون تيد إم بي جاء أنا وهاينين دالن يرى وكل جين أد قرن إنسان ما أنت وفكستو قبل كعين شو جاء وصل ما أنت كده وصل أيسن كده هنين عبد الكريم أو عن حيل سياسية هراي وقبلين وحي وقبل ك كغبت يسيدي وغرامي aad baan maasantahay wareysiga gaarka ahaa ee aan la yeernay musharax xildhibaan dawladda federaalka Soomaaliya Cabdikariin Maxamuud Axmed oo kursiga tirsigiisu yahay 73 deegaan doorashadiisuna tahay magaalada Buule xarunta gobolka Cayn u tartamaya ayaa inta daawadayaal ku soo gabagabeenaya wareysigan waxa idin la socodsiinayay ama aad kala socoteen warbaahinta Darjir waxaana idin daadihinaya anigu ah Maxamed Ibrahim Gelle inta aan mid la mid ku kulmi doono nabadgelyo bishaaro macmiil adeega account to account ee bangiga salaam waxa lagu soo kordhiyay in bangiyada ay baahwaadagtay yihiin bangiga salaam sida salaam somali bank dar es salaam bank iyo salaam african bank oo ku kala yaala koonfurta iyo waqooyiga dalka iyo dalka jabuuti aad u wareejin kartid ama aad dhigan kartid lacagaha ku yaala bangiga salaam si bilaash ah haddaba si aad u fahantid qaabka loo adeegsado account to account adigoo isticmaalaya telefoonka golis fadlan raac tallaabooyinka soo socda ugu horeyn ka dooro sahalkaaga golis lambar 8 oo ah salaam bank وليست العقورة جنتي وحنكوف وديب بنك السلام